ay 3 sanadood xiriirkan lahaaba baad arkaysaa maanta in 3 siki wax ka yar ay ku soo booba oo ku soo baabaaybe waxaad u malaynaysaa taanimka waxba ima soo sito way dhalinyarada saadan oo kale ku dhacdo walaal waan ku herhelgelina walaal insha Allah hadii la heedo wad heli doontaa gabadh ku jecel laakiin ninka hadda lagu dhaado dhalinyarada saadan oo kale ku dhacdo u dir hadda lagu dhaafo fariin maxaa dir leh waxaan u dir lahaa in qoftiisa iska hubiyo ma taqaanaa sax dhibkan aniga gaarina ma aha mid aniga kaliya tahay ku kooban sax inta kamarada horteeda ka sheegtay inta aan kamarada horteeda ka sheegina waayahooga laabta ku haystaa ka badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bartana adiga daawanaysiin waa labadeena YouTube dhaye media iyo Cabdixakiin dhaye saaxiibayaal haddaad hore noogu sii joogtay muuqaalka like gare siina share gare aad iyo aad baad u mahadsantahay laakiin haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir sharaf inoo tahay karaamo aad iyo aad baad u mahadsantahay wiil baa xagga garabkeena jooga wiilkana waxa uu doonayaa in jacaylkiisa loo tijaabiyo wuxuu guuri Cabdixakiin uu jacaylkayga ii tijaabi waan ku soo dhaweynaa walaan ku soo dhaweynaa marka hore aad baan ugu dhawahay walaal YouTube anaguna kaaga mahad celinaa walaal in barnaamijka ka soo qayb gashay magacaaga noogu bilow Cabdikariin waayahay Cabdikariin walaal waxa kale aan ku weydiinayaa inta magaceedina Yurub la dhahaa waayahay Yurub imse sana istaqaan wallahi intaas horta waa in aad ugu muhiim ah ma garanaysaa waqtigeygina markaan 3 qaybood u qaybiyo qayb kamid ah iyadaan la soo qaatay aad baan agteeda qiimo badan ugu leedahay Allahu sallallahu alayhi sayyidina Muhammad aad baan ugu qalsoonay markaas in aad tijaabisaa u baahanahay marka muhmal baa iga yara galay waana qof biliyaadana haddana in la tijaabiyo waan ka maarmoodo ana maanta cagahayga kugu soo doortay walaal waynu tijaabinanaa hadaba waxaanu rajaynaynaa inay daacad ku noqoto xagee joogtaa Yurub xagee joogtaa Yurub magaalada Hargeysa baan wada deganahay weliga haddaan su'aal ku weydiiyo Cabdikariin weliga ma ogeysi waxaad iidaadiyo anigu warta kulli laba qof oo isjecel oo xiriir ka dhaxeeyahay waa inta way isdaafsanayaan iyaduna inteeda way keentaa laakiin saano inteeda oo kale laakiin ahdiga iyo ballanka ugu weyn ee naga dhaxeeyay waa xiriir jacayl waxyaabo la isku keenay waxa sax macnaa ma sameeynaya walaalkayo marka xiriir jacaylkii ugu weynaa qof naga dhaxeeyo ayaydan naga dhaxeeyo haddiiba ay Yurub walaal ay magacaaga sheegaydo maxaa xalood sameynaysaa walaalay horta anu meeshii raggan dumarka badan la sheekaysta ma taqaanaa Yurub baan darteed aamin Yurub baan anigu wali aan kaligeed aaminsanahay ma garanaysaa ismaana lihiiniyo ahdiga iyo ballanka aad la gashay Yurub way kaaga baxaysaa waxaan aaminsanahay inay tahay aniga qofteedii sax ayash inay qofteedii tahay baan aaminsanahay ayash haddii ay dhacdo way caadi waxba kulli ismalihi waxba wax weyn ma cilmi boodharibada jacayl budarteed buu hodan ugu dhintay laakiin ismalihi ahdiga way kaaga baxaysaa waayahay Cabdikariin waxa uu noo sheegay Yurub inayna haba yaraatee ay magaciisa ma ayna wax kala sheegin taasuna qodob dawdeer inoo haya si gooniya muuqaalka la socda hadii la ka dhigo walaal Cabdikariin oo su'aal kale ku weydiinaya maadaama tijaabinaysid marka jacaylkaaga oo Yurub ah waa maxay sababta tijaabinaysaa walaal horta waxaan u tijaabinayaa niyow rag badan oo aanan islahayn jacaylkoogii baa ku xumaan doona ama balan baa laga bixi doona ayaan daawaday barnaamijkaagana ma aha midaan maanta ismaan lahayn horta wad ka soo qayb galaysaa balse in badan baan daawanayay maanta ilaahay ayaa ina kulmiyay nasiibkaana halka ay soo dhigay marka anigoo jaaniska ka faa'iideysanaya aan isiri walaalka nasiibkaaga ha ku tijaabiyo aad iyo aad badan ma sabtay waan tijaabinaynaa laakiin wali sababta midmid bay geer jiraa ma la xasadka yar dareetay may walaalay horta imika muddo 4 cisho ismaanaan arag haddaan is aragniyo inantan waxaan arkayniyo mar walba aniyo wax wajhi aan markii hore aanay ugu qaabili jirin ay imka igu qaabishaay ka mid tahay niyo waan mashquulsanahay halkan aan tagay meel heblaayeen jooga marka walaalayniyo xalaal iftiin baa la qashaaye warka cad baan u keenaniyo waa gubinimo weey hadaba insha Allah hadii la heedaahdo walaal waxba hadalka ugu daalimayo su'aalahan inta kaaga badimaayo si toos ah aynu wada wacnaa insha Allah numberkeedu badgelinaysa hadii la ka dhigo Jamaal Yurub numberkeeda ayuu inoo gelinayaa hadii la ka dhigo si toos ah aynu wada wici doonaa muuqaalka si toos ah ila socda hadii la ka dhigo Jamaal wuxuu ii geliyay numberka Yurub uu geliyay imikayna wacnaa waxaanu weydiinaynaa inay jeceshahay iyo inay daacad tahay in kale u dhacay imika Yurub way qabataa xiliidan Soomaa way qabataa laakiin
وشمله ما أنت يوروب ما قاعد يجاوب أنت لا أكسب الوعي يجي. السلام عليكم. الو السلام عليكم. السلام عليكم. الو ما يمغلسة. السلام عليكم. الو ما يمغلسة. مغلا. السلام عليكم ورال. عليكم السلام. ورال سو يوروب معه. ولا معي. ورال يوروبي يقرن ميسيدي مقعي عبد الحكيم بلا يرادها. ايه waxaan ahay walaal wiil youtuber adan soo ka yar sharaxo angar kolka maanta numberkaaga waa la soo siiyay qof sheegay inaad jeceshahay isaguna ku jecel yahay ayaa numberkaaga soo siiyay wixii ugu yiri ii tijaabinay daacadii tahay in kale kolka barnaamijkeena wadaana waa barnaamij yar oo lagu kala ogaado dadka xiriirka inay isku daacad yihiin in kale kolka waxa weeye waxaanu ka rabnaa marka hore xiriir ma leedahay adigu wallahi waayahay maadaama xiriir leedahay kaliya waxaanu ka rabnaa wiilkaada xiriirka leedihiin magaciisa sultaan baa la dhahaa ya sultaan baa la dhahdaa ما هو تا أيه wiilal kale oo ku jecel ma jiraan oo iyagu kula soo hadlo adigu aan darayn ama aad ka dareentay inay ku jecel yihiin in kale ku jiraan kolka kuwa ma been baad u sheegtay waxaad ku tiraahdaa iyagana way jecelahay mise iyagu baa ku deyn la ma iyagu baa ku jecel oo ma iyagu baa kuwaas ku jecel oo ku deyn la miya walaal Yurubay waa kuugu dhibayaa ama suldaan buu noqon doonaa ama wiil kale ayuu noqon doonaa bal adiga idinka kale dugan doonaa insha Allah hadii lahayn السلام عليكم. عليكم السلام. يوروبي ولا الغفر أنا قاعد بالحج الله. هاي سمو فيني. ولا صدق هذا السنون حريرك الآن حد بنتي يقول شيء شيء. حد بنتي يقول شيء شيء. بنتي ماشي ولا زعل. سودي لها رقادهم بويان. قف كلا تشيرو أنا يجي وناقصنا نرش هذا خصوصا بيري. أزياد. أنا مركز على كل كوتنا. أنا مركز مع حاجة خارج كوبا كوتنا. أزياد. والله. أي والله لا حب ما حماه. لكن أنا عاوري كلها هاي بنفسي يكون سكيل علي. والله. وصلاة. عاوري dawada labadooda arkaysan Cabdikariin oo kalsoonidu markii hore ay taagneed qanjaha iminkana waxa dhacay walaal Cabdikariin mar labadan kugu soo dhaweynaya bal iminka xaaladda ka war la xaaladdu dadka markii hore iminka farq weyn baa u dhaxeeya laakiin si ismaan lahayn qoftaadii baa waxa kugu sameyn doontee hadii sa dhacday caadiga qof balan yaaxdi laga baxo uma horeeyay xamalay iyadu kulli muuqaalkan way daawan kartaa maxaad fariinad uga tagaysaa waxaan fariinan uga tagayaa walaalkayow bal xumaanta iyo nacfigaada aniga ii geysatay inaan kale khayrkayo ka ilaaliyo waayahay maadaama tiri Yurub aan raga meeyhi dumarka badan la sheekaysta markii hore saa ka dhawaajisay imika maxaad yaani go'aanka qaadanaysaa muxuu in kale ma la sheekaysan doontaa go'aanka qaadanaya waxa weeyaan daniyo horta badana qofka jacaylka iyo khaaynimadu ay ku dhacdahay waa qof kaliya toon ku kooban inta iyaduna ay suuqa ka xamaalanaysa taanoo ka xamaalan doonaa insha Allah hadii ilaahay ma laga yaabaa inaad mar daba daacad noqon daacadnimada ka gurto may 3 sanadood xiriirkan lahaa baad arkaysaa maanta in 3 siki wax ka yar ay ku soo baabaybe waxaad u malaynaysaa taanimka waxba ima soo sito way dhalinyarada saadan oo kale ku dhacdo walaal
kaa raali gelina walaal insha Allah haddii la yiraahdo wad heli doontaa gabadh ku jecel laakiin imka hadda lagu dhaado dhalinyarada saadan kala ku dhacdo u dir hadda lagu dhaafo fariin maxaa dirlay waxaan u diri lahaa in qoftiisa iska hubiyo ma taqaanaa sax dhibkan aniga gaadhina maaha mid anigoo kaliya tay ku kooban sax inta kamarada horteeda ka sheegtay inta aan kamarada horteeda ka sheegin waayahooga laabta ku haystaa ka badan waxaan oran lahaa in qofka ay isleeyihiin waa ku kalsoon yihiin ay iska eegaan way walaal aniga iyo daawadayaashba insha Allah hadii la yiraahdo waxaan ku soo rajeynaynaa ku daacdo walaal ku soo rajeynaa oo jacaylkaaga qaabisha aad iyo aad baan ku salaamana walaal kaasna wuxuu ahaa Cabdikariin iyo Yurub oo jacaylkooda halka ku soo dhamaaday ruuxantii waxa ahayd studio Renais meel hayna sida kale saaxiib muuqaalkan muuqaal lamid inta ku kulmi doono waxaad ka tagaysaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh